بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كان نحيس على إنه وجو جواب إنه يسوي ديما مهم كا صوب حك دمر كي جماعة سادعونا بالحق أي صوب نكتي دعوة هذه باقي وما دعوية رسي دوتكم مركي لفال قلين way dhageysteen ama akhriyeen barnaamijkeenna ayay su'aalahaasi soo baxeen. Aanu aragnay inay mudan yihiin inaan jawaab waafiya ka bixino, dadkuna ay ugu caafimaadaan waxaanu caddaynayna. Haddaba su'aalihii inoo taxnaa haddaan halkeedii ka sii wadno, waxaa jirta su'aal aad u soo noqnoqotay, dadkuna ay hadba ku celceliyaan maadaama tashwiish lagu furay dacwadeenna iyo baaqan soo baaqnay ay dad badan tashwiish ku fireen oo siyaalo kale u bixiyeen. Dadku waxay ku celceliyeen dadka maxaad ka aaminsantihiin, dadka maxaad ka aaminsantihiin. Waxaan jeclaa caawo mas'aladaa bal dadka inaan uga jawaabno oo aan u caddayno xaqiiqada waxa ay tahay. Waxaan ka codsanaa Doctor Cusmaan inuu noo daahfuro noo bilaabo. Fadal ya Doctor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeeya waxaan rabnaa inaan maaragtay caddayno annagu sideen ulajeedadeena iyo muhiimadda dhan oo aan u istaagnay waxa weeye dadka inaan xaqa u caddayno. Waxa diintooda saxda ah oo looga baahan yahay inaan u caddayno ayaan u istaagnay. Sideedana waxa aan islaam markaan ka sheegayno wixii ilaahay islaamnimo uu ku sheegay ayaan islaamnimo ku sheegaynaa, wixii ilaahay gaalnimo uu ku sheegay ayaan gaalnimo ku sheegaynaa. Markaan islaamnimadi wax ay tahay xaqiiqdeeda caddayno, gaalnimadii waxay tahay aan xaqiiqdeeda caddayno, wixii ka dambeeya dadka waxaan leenahay idinka ayaa khiyaar leh ee waxaad rabtaan doorta. Alla siduu u yiray, faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur, ninkii doonana ha rumeeyo xaqi markii la caddeeyey ka bacdi, ninkii doonana ha ku gaaloobo. Sidaa darteeda annagu inta dhan oo muhiimadeena ay tahay waa taa. Maadaama marka sidaas ulajeedadeena iyo hadafkeena ay tahay, waxaan rabnaa ummadda inay sidaa u fahamto. Oo midda kalena waxa weeye sideeda wax gaalaysiinta iyo wax islaaminta xukumkeeda annaga iskama lihin. Allah ayaa iska leh subxaanahu wa tacaala, asigaa dhahaya inalxukmu ilaa lillaah, xukum oo dhan alla asaa iska leh. Asaga ayaa dadkii qaarna gaal wixii gaalnimona ku xukumiyey, wixii islaamnimona islaamnimadooda u xukumiyey. Ninkii qofkii marka islaamnimadii saxda ahayd oo xaqiiqa ahayd qabsadana, qofkaas waa muslim, qof u diidi karana male. Wixii gaalnimada keenayo ilaahay uu ku sheegay inay gaalnimo tahayne qofkii ku dhaco, haddii qofkaas waa gaal, ilaahay si ugu sheegin baan annaguna ugu sheegaynaa. Sideedana waxaaba jirtaba mas'aladan oo gaalnimada ama dadka ay wax gaalaysiinta hadda u bixiyeen, sideeda waa wax sharci waay oo aayadaha qur-aankana ay caddeeyeen sunnada nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh ku wada cad. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'minun, ilaahay asaa idin abuuray, khalqigaas uu abuurayne laba khaaradun bay kala galayaan, qaar mu'miniina iyo qaar gaala ah. Marka dadka waxa ay ka xasaasiyadda ay ka qabaan iyo kadididda ay ka qabaan inaanba gaalnimo la soo hadal qaadi karin ama waxbaa la gaalaysiiyo haddii la maqlo phobia la qaadaya, ma wax meesha ku jiraba ma aha. Maxaa yeelay dadkii ama waa muslimiin ama waa gaalo. Arrinta marka sidaas ah, sida wixii islaamnimada lagu noqonayne marka la caddeeyo looga raaxaysanaya, waa in gaalnimada marka la caddeeyane la ogolaado weeye. Ma aha in maaragta waxaan ku dhala diida allihii abuuray khalqigan asagaaba dhahaya faminkum kaafirun waminkum mu'minun, wax laga diida ma aha. Waxa keenay arrintaas in saas dadka ay ugu diidaan waxa weeye qarniyadan dambe markii dadkii muslimiinta ahay gaaladii intay qabsadeen islaamnimadoodii la khalday oo gaalnimadii loo jiiday ayaa waxa lagu hurdisiyey sideedaba maaragta maxaan ku iraahdaa qof gaal idin dhihi kara male, muslim aad tihiin wax kastood samaysaan.
tiibaa dadkii siyaasadaha intay ku fushay ayaa waxa weeye haddiiba gaalnimo lasoo hadal qaado in meel laga dhacay loo malayna oo xataa hadda xad waxaaba la maraaba in xataa gaaladii rasmiga aheed oo yahuuddii iyo nasaaradii qaar kasii baqayo gaalnimo maba ku sheegi kara anigu wixii maaragtay xataa waxaa loo bixiy meeshii muslimiin iyo gaala la dhihi jiray hadda waxaa la isticmaalaa arrinta ah erayga ah muslim iyo kuwaan muslimka ahayn xataa gaal lama dhihi xataa gaaladii caadiga aheeda waxaa loo diidan yahay in gaal la yidhaahdo waxaa laleeyahay adigu waxay yihiin ma taqaanide muslim ma aha dheh yani barbagaan xoog laa la furay oo dadka lagu didiyey wax gaalaysiin waxyaa ma jirto maba jirto xag marka waxay gaartay qofka afkiisaba inuu ka dhowro uu yidhaahdo xataa gaaladii rasmiga aheed maaratay gaala inaan la dhihin muslim ma aha dheh waxaas marka ku cayaar ilaahay diintiisa weeye sideeda alla subxaanahu watacaala asagaa caddeeyey wixii gaalnimo lagu noqonayay waxaas gaalnimada lagu noqonayana qofkii la yimaado waa in gaalnimadiisa lagu sheegaa wixii muslim lagu noqonayana allaa caddeeyey waxaas qofkii la yimaadana waa in muslimnimadiisa lagu sheegaa wax ka dhexeeyana ma jiraan arrinta waxaa fiican bal marka ugu horeysa horta saa inay u kala caddaato aad iyo aad waa mahadsan tahay barakallahu fiik waxyaalaha muslimiintu ay isku ijmaaceen oo qur-aanku uu nambarahay waxaa ka mida islaamku inuusan ahayn jinsiyo iyo qowmiyo mucayana iska leedahay abtirsi qolo khaas ay leedahay iska leedahay wax loo dhasho macnaha oo qof kasta oo qoomkaas ku abtirsada uu iska leeyahay uu iska leeyahay inay tahay islaamku uu yahay caqiido ka kooban mabaadi iyo muctaqadaad alla ugu talagalay inay rumeeyaan addoomihiisu oo alla ay ka aqbalaan caqiidadaasoo alla ku xiraysa dadkii alla ku xira caalami alfikri tandiimine jaha mucayana ku xire oo ah alle subxaanahu watacaala iyo shareeco oo caqiidada ka mid ah shareecadaas oo bini aadamkii u khidmaynaysa noloshooda xarakatil xayaa say u nool yihiin siday utacaamu nolosha socodkeeda nolosha socodkeeda geedi socodka nolosha inuu inay tandiimiso mana kala baxayaan nabadooda alla subxaanahu watacaala addoomihiisu wuxuu ka dalbayaa inay labadoodiiba isku qaataan inay rumeeyaan inay isu dhiibaan kama mid aha diinta alle subxaanahu watacaala ayi risaalo kastoo alla soo dejiyey oo caqiide keliya ah ma dhicin ama shareeco keliya ah ma dhicin haddii la arko diin caqiide keliya ka kooban ama shareeco keliya ka kooban aan caqiide lahayn waa diin mushawaha diin saxiixa ma aha diinta alle waxay ka kooban tahay caqiida iyo shareeca alla subxaanahu watacaalana wuxuu ugu baaqayaa ugu yeerayaa dadkii inay aqbalaan caqiidada inay qaataan ay rumeeyaan shareecadiina ay shareec ahaan u qaataan macnaa diin islaamku waa ictiqaad wax la rumeeyo oo lagu dhaqmo waaye ee wax loo dhasho ma aha ree hebel waa saas wey wax loo dhasho maaha haddii ay dhacdo caqiidadii keliya in la qaato ama shareecadii keliya la qaato oon caqiide lahayn taas allaa diiday wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd iimaanka ama caqiidada keliya la rumeeyo shareecadiina aan la rumayn ama la diido in lagu dhaqmo ayay ku imaan kartaa in caqiidadii qaar ka mida la qaato qaar ka midana la diido bay ku imaan kartaa shareecadii qaar ka mida in la qaato oo la rumeeyo sidii cibaadaadkii iyo waxyaalaha ku saabsan sharaa'icdii iyo qawaaniintii iyo noloshii geedi socodkii nolosha wixii hagi lahaa ama tandiimi lahaa ama axkaamtii alla subxaanahu watacaala shareecada ka mid ahayd oo tandiimi lahaydna la diido ayaa ku imaan kartaa in
يعني كتابكي قارنا رميه قارنا لديده قفكي مرك اسكو قاعته ولا وضي اسكو قاعته عقيدة دي رميه على كل حريره شريعه دي على نقاته دي سعود كنوليشي سكوها بيه قف كاس ايام مسلمه قفكي قار كميدا قاعته قار كميدا ديدنا قف كاس مسلم معها وقال وي يعني الله سبحانه وتعالى يري أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض ما شاء الله نقض كلا وحوي ماشة الله وقرآن كونا برهيا إسلام كساس عقيدة هي شريعة دين أنا هين الله سبحانه وتعالى إنه سنقبلين ما أقبل عيال سبحانه وتعالى قرآن كيكبض انتهي ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين قفكي أسلامك وحان أهين دين أهان أدونا أو أقاتا الله كأقبل ما آخرنا وحكم ديهاي هو خساري ألا يري أنه معنا بهن مدكالي وحاوي إسلام كساسة وإسلام شاملة ونلاش أردن شامل أي وح كستو بني آدم كوبا هي هي إلا كستو كنت مادة ما مشكلة كستو كنت مادة حلنا يوي مرة بضن وحن كأكو إنا قرآن كي ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم الله عليه سبحانه وتعالى كتابا ولا نميد أن كلا دقدقني على علم أنكو كلا دقدقني علم يا الله شامل oo wax kasta oo bini aadamka noloshiisa ku imaanaya ogaa wixii hore u dhacay ogaa waxa hadda u baahan yihiin ogaa ayaa alle ku soo dejiyay alif lam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu aayaadkiisa la sugay summa fussilat min ladun xakiimin khabiir yacni alla khabiira oo xakiima oo xukun kasta dhigaya meeshii ay lahaa ama meeshii ku habboonayd ayaa kitaabka soo dejiyey oo maaragtay waxa weeye saasa waxa weeye suu sheegay islaamka maaha maaragtay caqiida keliya manaha maaragtay shariica keliya cibaado keliya maaha dhaqan iyo akhlaaq keliya maaha islaamku waxa weeye waa nidaam mutakaamil oo suu u sheegay doctorka noolosha oo dhan macnaha daboolaya salaati wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah وبذلك امرت انا اول مسلم ساسا ان الله سبحانه وتعالى نبي سكوله صلاه ديده اي عباداتك ومعنى حجك اي معنى نور شيد اي غير ديده اله با اسكله ومعنى يسا في هذا مركه قف قد توسا سمين الى سبحانه وتعالى ما سدي من دينتيس او سيدو دكتور او شيء دن او قاتل دن او معنى هو كديده قلت الاسلام ساس ما ان هلا ما وقف انت اعتقاديه قلب عقيده قلب اسك دكن عن معنى نور شيد aan maana u degayn maana islaamku waxa weeye waa nolol yani macnaha xaaliyaatada qofka oo dhan macnaha maarta daweelayso ayib saas maadaama saas maana islaamku macnaha waa caqiida waa shariica waa cibaada waa akhlaaq waa diin oo dowla yani intaasoo dhan buu macnaha maarta islaamku waxa weeye nolosha macnaha bani aadamka oo dhan buu macnaha saameynaya maadaama islaamku uu saas yahay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay afakiir diin laa yaquun walhu aslama min fi samaawaati wal ardh يعني فغير الدين الله حكم على وجه الدين تعود والنظام ما ما تقال معنى معتقد ومعنى هو النظام او نور شو دن متى كون كون دغى معنى ولو اسلم ما في سماوات يعني معنى تزين زمان دين تبيش لوجه نظام منو هو الى هو كان سمع المعنى ولو اسلم ما في سماوات ولا فرق مرك سيدا دراد اسلام سيدا وحن مجينا هدا واقع مكان اسود ادغم مركي معنى وحاوي خلافه الاسلامي لطوري كون يسال بقول الافر لو اتنك ورت ماشي معنا وحا كبحي اسلام كي معنا مجرو سيدو كلمه في الشريعه دي اله لا فوقي او قوانين وضع لا سميست وحا ماشي كبحي امتي اسلام كي اذا مجرت ما دام ارتاس اي معنا دعدي وحا لغا مارما ان عدتك اوغادان ان استينتي الهي نظام كي نيسكو جير اي بنان كي تاغين تاسن وحا كهل معنا علماء المسلمين markii macnaha ay fiiriyeen macnaha nidaamka ama waxa macnaha dalkan ama macnaha dal kastaba ama dowlad kastaba ay ku dhaqantaa hadduusan ahayn sharciga ilaahay
culimadu waxay ogyihiin taana daar kufr wa macnaha waa marti waa daar ilaahay ku gaalowday oo sharciga ilaahay ku socon. Haddii macnaha ay daarta ama macnaha dowladdu ay ku dhaqmayso sharciga ilaahay oo raxmaanka ahna waxa weeye daartaas iyadu waa daar islaam oo ilaahay macnaha waxay ugaansantay yani nidaamkii ilaahay u dejiyey in macnaha koonkan macnaha uu ku dhaqmaarto. Marka sidaa daraaddeed waxaan macnaha maarta rabnaa inaan u sheegno ummaddan inay macnaha fahmaan horta islaamka muxuu yahay. Islaamku macnaha waa hoggaansanaantaas dhan oo qofkii oo dhan macnaha laga rabo inuu ilaahay isu dhigo, yani macnaha caqiidatan wa shariicatan wa cibaada wa akhlaaq wa diin wa dowla. Taas macnaha haddaan isweydiin waaqicina ma jira, hadda macnaha ma jiro. Yani qofka macnaha waxaa dhici karta inuu soo masalaada laakiin uu macnaha waxa weye taabuutki uu xumutagayo oo macnaha uu ka qaadanayo. Sidoo kale macnaha ribadii yani waxa allaale wixii mataqaana ilaahay uu xarimay ayaa waxaa laga dhigtay xalaal wixii ilaahay mar. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dhahno yani culimada saasi macnaha maarata ooga hadasha macnaha daarta maadaama saas looga hadlay waxaan leenahay mataqaana dadka macnaha ummaddeenu inay ilaahay subxaana watacaala usoo laabtaan oo macnaha qof la arka uu fiiriyo diinta ilaahay meesha uu ka taagan yahay. macnaha yani maalintii khilaafa alislaamiya ee arada ka baxday oo shareecada ilaahay inay awoodda iyo maamulka nolosha leedahay dhulka laga qaaday, maalintaasi ayaa waxaa la waayey diinulislaam ayaa la waayey. macnaha maxaa yeele diintu waa caqiido waa shariico waa maamul waa dowlad waa dhaqan waa akhlaaq. inta haddii la waayey diintii waa la waayey. marka saa darteed marka waxaa soo haray ummado ku hoos nool nidaamkii islaamkii khilaafada khilaaf islaami markii la tuuray ee dhulkii islaamka ee gaala qabsatay, gaaladii qabsatayna waxay la timid maxay diinteedii la timid ama shareecadeedii qaanuunkeedii la timid waxaa timid marka ummado ku hoos nool qawaaniintii shareecadii ay gaalada keentay ku hoos nool ee ummaddii ama dowlad islaama maalintaasaa u dambeysay waa dowlado gaalado barbaarsadeen. macnahaasa u fahm marka baaraka allahu fiika. bismi illahi raxmaan raxiim. waa aada baad u mahadsan tihiin. waxaan ku dari lahaa warkii horta aada buu u caddaaday, xaqiiqadii waa la caddeeyey. qofkii su-aal qabay su-aashii waxaan u malaynayaa inay si fiican u caddaatay. islaamnimadu max la sheegta ama lagu abtirsada inaysan ahayn ayaa walaalahay soo sheegeen. waxay soo sheegeen in islaam mujtamac islaam ah ama dowlad islaam ah dhulka ay ka tirsirantay waqtigii khilaafa alislaamiya laga tuuray meesha 1924 halkaa in laga tuuray. wa min thama mujtamac ka mujtamac ahaan islaam ah maalintaas inay u dambeysay waa maalintii shareecada ilaahay dhulka lagu xukumaayo mujtamaca lagu xukumaayey ayaa mujtamac islaama la dhihi jiray. laakiin maantay maadaama shareecadii ilaahay meesha laga tuuray islaam inuusan jirin. waxaa hartay marka dadka agtayada markii xaqiiqada aan u muxuu ahaa maaragtay aan dul istaagno agtayada maxay ka yihiin dadka ama dadka muslimiinta ah oo taqyiimka saxa agtooda maxay ka yihiin mujtamacan sideedaba ka fardi ahaan baa hadda loo qiimeynaya. fardigii ilaahay kitaabkiisa qaatay oo ilaahay rumeeyey oo sharcigiisa ku dhaqmay oo wax alla wixii ilaahay sharcigiisa ka soo horjeeda ka leexday ictiqaad ahaan cibaado ahaan nidaam xayaat ahaan ka leexday, ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay raacay, wuxuu ilaahay xaaraam ka dhigay ka haray, wixii ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ka soo horjeeda muxuu ahaa qabaliye ha noqoto taaquud la raaco ha noqoto waxaasoo dhan qofkii ku kufriyey qofkaasu fa huwa muslim, waa qof muslim ah oo ilaahay diintiisii muxuu ahaa ay hadda ka maqan tahay wixii ka maqanna yacni ku tala jira inuu helo oo u sacyinaya wixii uu haystana ku far adeegaya oo asagu la imaan karo. qofkii aan saas ahayn oo magac xataa islaam ha sheegto hadduu rabo salaadaha ha tukado hadduu rabo ilaahayaan rumeeya ha yidhaahdo laakiin nidaamkii ilaahay ka soo horjeedo taaquudka raaca oo ilaahay sharcigiisii sharci aan ahayn raalli ku noqda ilaahay diintiisii waxaan ahayn ka diin dhigta mabdi'ii ilaahay muxuu ahaa mabda'aan ahayn u dhimanaya qofkaasu
islaam shaqo kuma laha awaaniintii iyo nidaamkii iyo dimuqraadiyadii iyo qabaliyadii iyo cunsuriyadii iyo wax alla wixii muctaqadaadahay oo islaamku uu banaanka dhigay qofkii aan dhigin qofkaasu muslim ma ahan ilaahay baan cadaynaya subxaanahu watacaala waana qof shardi islaamnimada ilaahay wuxuu leeyay faman yakfur bitaaquuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa xarigii xoogga lahay oo towxiidka oo laa ilaaha ila allahu ah sida culummada ay isku waafaqsan tahay qofka waxaa haysta qofkii ku kufriya wax alla wixii dawaaqiid ilaahay subxaanahu watacaala xadkiisii dhaaftay oo xuduuddii ilaahay dhaaftay oo markaa kadibna towxiidkii qaadato laa ilaaha ila allahu ictiqaad ahaan iyo camal ahaan iyo nidaam ahaan kaas u qaadatay qofkii kale oon taas yeelin qofkaas waa qof aan ilaahay shaqo ku lahayn intiisana shaqo kulahayn ilaahay baana cadaynay subxaanahu watacaala sida aayadda aan sheegay waxaa ka mid a walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan maxaa ku xigo an icbudu llaha wajtanibu ltaaquut qolo kale ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli ya wa atacnaa maxaa ku xigo uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika la yidhi qoladaas waxaa la yidhi wahum mucriduuna ayuu kasii jistay aakhirna maxaa la yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin ilaahay baa ka anfiyey yaa u sugi kara qof ilaahay ka anfiyey islaamka uu sheeganayo inaan waxba ka jirin oo mujarad sheegasho ay tahay sheegasho waxba tari mayso sida hadda walaalkeen uu ku bilaabay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur arrinta xaqiiqada saas weeye maantana qofku xaqiiqadaas inay u caddaato inay ogaado oo saas ugu caddaato maanta danaa ugu jirta mujtamaca qofkii islaamma raba danaa ugu jirta maxaa yeele wuxuu ogaanayaa xaqiiqatan islaam wuuna raacayaa qofkii aan rabinna hadda danaa ugu jirto wuxuu ogaanayaa inuusan islaam shaqo ku lahayn si kasoo u qaadan hadhowtadii ilaahay subxaanahu watacaala waxa rusushaba loo soo dirayaba qofku waxaan ma ogeyn inuusan dhihin uusan beri ilaahay agtiisa uusan cudurdaar iyo marmarsiyo uusan ku yeelan taasaa loo soo dira annagana mukallafiin waxaan ku nahay xaqiiqadaas inaan caddayno qofkii marka aan noo caddayn oo aan muxuu ahaa islaamnimadiisana saas noogu caddayn gaalnimadiisana aysan saas noogu caddayn oo majhuulul xaal xaalkeenna xaalkiisa aanan ka warqabin annaga xaggaan ka istaagaynaa qofkaas isaga shaqo aan ku leenahay malaha sidaasaana salaamadu ku jirtaa sidaasaana islaamku farayaa oo muxuu ahaa maaragtay waxaan ogsoonnahay maantay qofkii yidhaahda qof gaal ah muslimaa tahay inuu qofkaasu jariimo galay oo shahaadatu zuur uu qiray qofkii qof muslima gaal ku yidhaahdana asagana nafsa shay inuu yahay dad qaarkooda waxay boonbooniyaan midda kaleytay boonbooniyaan middaanna way ka aamusaan laakiin xaqiiqada islaamka iyo salaamada islaamka ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulana ilaahay yidhi subxaanahu watacaala yacnii qof walba walaa taqfu maa laysa laka wixii aadan cilmi u lahayn aqoon u lahayn xagga ka mar ilaahay baa dhahaya subxaanahu watacaala salaamada saasi ku jirtaa marka qofka ku degdegaya qof aan islaam ahayn inuu yidhaahdo waa muslim qofkaasu ha iska ilaaliyo ha iska jiro sidoo kaleeto qofkii maaragtay qof muslima gaalaysiinayana ha iska jiro macnaha ha hubsado annaga marka waxaa weeye wixii ilaahay sidii walaalaheen u sheegeen nas cad baa ku soo arooray qofkii muslima waa cadya diinta waa ku cadya wixii aan muslim ahayna diinta waa ku cadda waxa shubha ku jirtana maan maalinta islaamku soo degay ilaa islaamku inuu intau inta ka telinayena laba isku qabsatay ma jirin maalintii dambe oo muxuu ahaa gaaladu caradii qabsatay oo dadkii la hurdisiinayay oo la qancinayay ayaa xaqaa'iqdii isdheehday marka waxaan rabnaa maantay oo jamaacadaanuna rabtaa xaqaa'iqdii daboolku fuulay inay kala caddayso oo qof walba xaqiiqada u caddaato waxaa meeshaan haboon intaas marka lasoo caddeeyey xoogaa warka asoo khulaasaysan inuu caddaado sideeda saddex shay baa meeshaan jirta dowlad iyo ummad iyo afraad
dowlad islaam oo dowladdaas waa dowlad muslim la yiraahdo horta waxaa ugu dambaysay markii khilaafada islaamka la riday waxaa warkeeda waa cad yahay ummad marka la leeyahay daar ama waxay isticmaali jireen culummadii islaamka waxaa mujtamacaas ama daarta ama dhulkaas maxaa lagu magacaabaa iidana sida sheekh cabdirashiid noo sheegay daarilislaam inay noqoto iyo daarilkufri inay noqoto labadaa daar leh ka jirto macnaa dhul muslim iyo dhul gaalo dhul muslim waxaa loo yaqaanaa culimmada isku waafaqsan tahay shareecada ilaahay keligeed meeshay ka taliso ayaa dhul muslima meel alle meeshii shareecada islaamka aysan ka talinin oo sharciyo kale iyo nooc kasta ha noqdaana ay ka talisaane waxaa loo yaqaanaa daari kufrin dhul gaalo sidaa darteeda shareecada islaamka iyo ummadda muslimka saddex iyo tobankii qarniyo hore iida isku xukumi jirtay ku dhaqmi jirtay waxaa u dambaysay markii gaalada dhulkii muslimiinta intay qabsatay shareecada islaamka la tuuray shareecooyinkii qawaaniintii iyo dastuuradii ayaga ay keensadeen maxaakimtii la dhigay ummaddana lagu xukumay sidaa darteed maashaasaa iidana waxaa ku baxday ummad ummad ahaan la dhihi kara muslim ama daar la dhihi kara daar islaam meeshaasay ku baxday iidan wax kale oo culimmada islaamka qofka keeni karo ha la keeno daar axkaamtii islaamka inta la tuuray axkaamtii gaalada iyo dastuuradii qaanuunkeedii lagu dhaqaa daar islaama qof caalim ahoo muslimiinta qaba ma jira haba yaraatee taas ummadnimadiina meeshaasay ku dhammaatay iyo mujtamacnimadii waxaa soo haray waa dadkiiwa qofqofkii baa waxaana la weydiinaya taas wey warka cad oo doctor sheekh doon uu sharxay waxa weeye dadkaas afraad ahaan markii loo tago qofkii islaamnimadii la yaqiinay noo caddaysto oo aayadda sida sheegtay faman yakfur bidaaquuti wayu'min billah daaquutkan iyo waxaan inta ku kufriyey raalli kama ihi waa diidna yiray islaam basaan rabaa yiray isaga noloshiisana intuu ku dhaqmi kara ku dhaqmay qofkaas waa muslim annagana muslim aan u rumaysanna qofkii taageera daaquutkaas oo ku kufri waaya oo nidaamyadaas kale oo islaamka kasoo horo adduunka dhan waxa lagu wada dhaqa maanta ah raalli ka noqdo qofkaasi gaal weeye maxaa yeelay islaamnimadiiba soo ma gelin shardigii ah inuu waxaas kusoo kufriyo besuu muslimku noqon karay tiina lagama hayo gaal waayo waa qof caddaystay qofkaa waxaa soo haray qofkaadan aqoonin oo mujtamacu ku jooga aadan garanayn ilaa labadaas unbay ummaddii mid tahaye inuu hadda qof muslima oo waxaa inta ku kufriyey diiday islaamkiisa xajisanaya inuu yahayna ma taqaanid in waxaan qofka raalli ka ah oo maaragtay aad xujo ilaahay agtiisa beri ugu heli karto wixii gaalnimada islaamka uu ku sheegay inuu ku cad yahay oo weliba ta'wiil aqbali karine ma hubtid maxaad samaynay qofka noocaas oo kale qofka noocaas oo kale ilaahay kuguma kallifin qofadan aqoonin sideedaba inaad xukunto wax waajib iga dhigaya ma jira qofkaas aanay aqoonin toloma muslimiintii fiicneed oo islaamkii saxda aheed haysataa mase kuwa gaala raaca noqdo islaamkii ka tegay oo waxyaala shirki ku dhacay aanan garanaynin inaan islaamnimo u xukumo iyo gaalnimo inaan midkood u xukumo wax igu kallifa ma jiro waa sidoo aayadda doctorka akhrinaya oo ah walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm waxaadan ogeyn haraaracina lagu yihi hana faragashanin waa ka aamusayaa qofka noocaas oo kaleenta ah xataa ilaa ay iga kala caddaato oo labada midmidda uu yahay ay iga caddaato ilaahayna iguma kallifin ana ma xukumayay waa ka aamusa sida kale oy salaamada ku jirto maantana oo saxda ah waa dadka noocaas oo kale ah qofka inuusan faragashanin uu maaragtay diintiisa ka salaamay saan biri loogu qabsanin ama qof muslim hoogaalaysii ama qof gaal ah ayuu ismuslimiyey si aan lay qabsanin waa ka aamusayaa waana sida ugu salaamo badan qofkii diintiisa raba inuu ilaashado maanta meesha inuu istaaga laga rabo saxdaa waa taa jamaacatu saadicuun bilxaqina mowqifkaasay ku taagan tahay qofkiina weydii lahay dadka maxaad ka rumaysan tihiinow saddexdaasay dadka noo yihiin saasaana ula isticmaalaynaa warka ha caddaado maasha allah waxaan filayaa aada iyo aada in ay dakaatirada ay runtii u caddeeyeen qadiyadda mar labaad waxaan ku soo celinaynaa annaga sideedba saadicuun bilxaqi haddaan nahay ducaad ilaahay dadka diinta ugu yeelayaan nahay xaqiinaa caddayno oon bayaaminaa muhiimadeenna iyo waajibkeenna uu yahay qofkii soo raacane ahlan wasahlan qofkii diidane isagaa diyaarsanaya jawaabtu ilaahay la hortegi lahaa maalinta qiyaamaha maarta marka labaadne haddaan muslimiin nahay xaq uma lihin in annagu xukun ilaahay dejiyey aan faragashanno macnaha
wuxuu ilaahay jiday aan diidnona xaquma lihin. Muslimnimadeenna waxay keenaysaa wuxuu ilaahay xukumiyey inaan qaadano, wuxuu ilaahay noo diidan aan ka harnay keenaysaa. Dadkana saas u sheegna macnaha ficlan. Waxaa kaloo qodob iyadana muhiim ah oo waa maxay warkan laysku cabsigelinayo, takfiiraa sida ah oo takfiiraa kada ah. Horta ereyga takfiirka laga didsan yahay ama laga buuqayo annaga wax diidnima ah kama qabno, maxaa yeelay takfiirintu waa xaqiiqa sharciya oo diinta ilahay kusoo aroortay, oo ninkii ilaahay ku kufriyay in la gaalaysiiyo diintii ku taalla ilahay kusheegay subxaana wa tacaala. Yani sida aayadatu rasmaan u sheegay, faminkum kaafirun waminkum mu'min, ilahay baa yihi subxaana wa tacaala. Inta qur-aanku sheegay waa caddahay, laakiin annagu macnaha qof muslima weligeed ma aana gaalaysiin, haddana gaalaysiin mayno. Waxaa laakiin ilaahay kitaabkiisa ku sheegay in caddayna waajib. Qodobkaasna aan filaya aad inaad aragteen in waadix u yahay. Maar waxaa imaanaya markaa guntii gabagabada usoo daadegno meesha warka in aad loo bayaamiye u baahno walaalay inay kasoo hadleen anna inaan soo gunaanada aan doonhayo. Waxa weeye meeshaan yacni maalintii shareecada islaamka iyo islaamku waxaa la yidhi waa diin, waa dowlad, waa ummad, waa shariico. Haddii intaa la waayo, diinti waa la waayey, kitaabka ilaahayna ku caddahay. Maarta kitaabka ilaahay ku caddahay. Intaa waxaan ognahay in la waayey maalintii khilaaf islaamiya la riday. Booskeedii maxaa galay? Faransiis iyo Ingiriis iyo Ameerikaan iyo Ruush qawaaniin ay wataan ay tiimid kuwaas miyaa muslimiinaha sharci ilaahay noo wadeen? Waa maya. Kadibna dowlad ayagay dhisteen oo ay barbaarsadeen, diintooda soo bareen, ay nooga tageen, noogu sameeyeen sharcigoodiinanagu sii fuleen, ay sii wadeen. Marka oo lagu dhisay calaa asaas qowmiya, calaa asaas wadaniya, calaa asaas cilmiya, sheekadaas macnaa wadaniya qowmiyada waxay ku gambaanayan ku dhumanay, laakiin sideedaba qawaaniinkii gaalada ay sameysa sideeda u taallo ayaa ummaddii ku socoto. Haddii ninka waxaas inkiraa de siday u taaldo indhaha xajis ka dhijina, haddii kale macnaa waaqac jira weeye. Marka aawo dowlad muslima, aawo ummad muslimaho diinta haysata aawo. Waxaan ogsoonnahay waaqaca maanta yaal waxaa soo haray shucuub ama afraad ku hoos nool nidaamka kufriga, ku hoos nool dadkaana. Marka maxaa islaamnimadu noqonaysa? Diinkooda xuggooda muxuu noqonaya? Diinta ilahay waxaa ku cad dalladaas kufriga haysato mowqifka ka istaagaan ayaad islaamnimadooda caddaynaysa macnaha. Haddii dalladaa kufriga ay taageeraan, ay raacaan ama aqbalaan, ay ku dhaqmaan, hadday iyaday ka mid yihiin macnaha, hadday diidaan, kasoo horjeestaan oo yidhahdaan ilaahay saamarin laa litaaquut ay yidhahdaanne, dad muslimiin wey macnaha. Hadii xaqiiqa waxaan filayaa xaqiiqa dood ka imaan karta maaha. Wax maanta runtii mowqifkeeta ama diid ama ogolow moogiye wax muran ka dhici kara maaha. Qur-aanka ilaahay ku caddahay, ijmaacul ummay ku caddahay, culummadaa sifa uga hadashay, daarulislaami, daarulxarbi, daarulkufri, alla wada caddeeyey marka la wada muujiyey markaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa culummada arrimahan ku mashquulsan inay ilaahay ka cabsadaan, cilmigay ogyihiin sida ogyihiinay u sheegaan. Haddii ay wax qariyaan una sheegaan, culimonimadooda meesha waa ay ka baxaysaa. Miisaanka ilaahay u yaalana hadda waa la garanaya waxa ka soo baxaya. Maarta waxaan u jeedinayaa in maxaan ku irahdaa awoodda baatilka maanta xoogga badan leh ee ku sahanaysa brobagandaa isku daboolayso inaan laga baqaynaysan mudnayn ee wax laga cabsado ilaahay inuu subxaana wa tacaala. Ayagana ilaahay baa abuuray, anana ilaahay baana abuuray, adduunya ilaahay baana abuuray, isaana awoodda iska leh. Baqdin nimankaa laga baqo in ilaahay warkiisa laga lexdaa wax saxa maaha. Aayadaha ilaahay sii daayo qofkay qabsato u daayo way qabsatay macnaha. Ha ka maroojinna idinku been abuur aad samayseen ama baqdina cid ka baqateen. Aayadaha ilaahay ha ka marin habaabinina. Meeshay qabato in la qabadsiiyo waa shay xaqa islaamnimada ay keenaysa runtii macnahani. Laakiin haddaa adiga meelka u leexato hadda aakhiro waxaa la tegi doonta adiga kuu taalla. Anugus waxaan kuu sheegaynaa ilaahay ka cabso, saa ha yeelin. Ummaddeenna waxaan leenahay haddii cid arxan idiin gelaysa ay jirto waa cid runta idiin sheegaysa macnaha. Dadka maanta iska dhigaaya inay ummadda naga xigaan ee dhahay ummaddan kuwaa ka celinayna way khaldan yihiin. Waxaa idiin roon waxaa idiin sheegaayo waxaa dhabtaha u baahantihiin macnaha. Meeshaan runtii waxaa loo baahan yahay in ilaahay la garto subxaana wa tacaala. Qof walibow adduunyada intaa joogto waa tirsan tahay, waqtigaagu waa kooban yahay, aakhira ku sugayso. Waan ogsoontihiin maanta inaad haadaan qarkay taagantihiin,
oo sanad ba sanad ka dambaysay ceel aa kusii socotaan oo nidaamkii kufriga idin gumaysanayay weliba hol idinku sii wado, sharaf aydan haysanin, qiimo aydan lahayn, nolosha kusii lacsantihiin, mar haddaa ilaahay ka leexateen oo idinku dhabowday. Wabana carada can dikri ina lahu maciishatan, danka inagu dhabowda maanta, aan jiritaan aanan lahayn. Inta maanta caalam islaami caalamku lagu magacaabay ku nool, xataa xayawaanka waxa la ogla aan la ogolayn. Duruufta iyada saa u taallo in lagugu duugduugo saan islaamnimo ah, waa lagu dhagraayaa, waa lagu dagayaa. ilaahay ka cabso, qur-aanka ilaahay waa cad yahay, cidna ma duugi karto. xamaanta aan aada ugu faraxsannahay kitaabka ilaahay waadixa yaallo, oo aan la taxriifinin, oo aan wax lagu darin, aan waxna laga bedelin baa yaallo. macnaha kitaabka ilaahay haddana waadix oo bayaansan oo yusrigiisi u yaalla taallo, macnaha cidna aan xukri ugu jirin, macnaha gaar isagu lahayn. waxaa kaloo taallo maanta ilaahay ku mahadsan yahay culummadii muctabarka ahayd ee wanaagsanayd, waxa ay qoreen, waxay ka sheegeen masalada ka cadeenu bayaamiin maanta aad bicato u taalla. maxaa marka meelaha loo gelgelaya, maxaa luuqyaha loogu laabanaya? ilaahay ka cabsada, annagu arxan iyo wanaag iyo gacla ininayna runta idinkugu sheegaynaa. saad rabtaa kadib u qaatay idinka marka macnaha. laakiin waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala aan uga baqaynaa inaan mowqif khaldan idinkugu duugduugno oo aan waxaan jirin idin sheegno. mowqifkeenna wacad yahay, qof muslima ma aanaan gaalaysiin, qof gaalana muslim ma aanaan dhihin, qofkaan naqaanana waxaan naqaanaan ku sheegaynaa, xuja ilaahay soo haysanaa. qofkaan aqoonin nalooma dirsan, wax waajib naga saara ma laha. saas baa arrintu aynu ku cadtay insha allahu tacaala. waxaan isleeyahay aad iyo aad su-aashaasi jawaabteeda wax badan sugayseen inay caawa idinka kaafisay. intaasaan kusoo gaweyna barnaamijkeenna, wabillahi tawfiiq walla aclam bisawaab. هذا بلاغ للناس ولأنذروا به وليعلموا